xildhibaan yuusuf ducaale cabdillaahi oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga u cid xildhibaanku waxa uu si mugle u taageeray go'aankii raganimada lahaa ee uu ku doorbiday jamaal cali xuseen ku biiridda xisbiga talada haya ee kulmiye sidoo kale xildhibaanku waxa uu soo dhaweeyey go'aankaasi uu ku dhawaaqay jamaal cali xuseen sidoo kale xildhibaanku waxa uu soo dhaweeyey go'aankii uu ku dhawaaqay jamaal cali xuseen iyo taageerayaashiisii xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi xildhibaan yuusuf ducaale cabdillaahi annagoo ka mid ahayn garabkii taageersanaa jamaal cali xuseen waxaanu ugu hambalyeynaynaa ku biirista uu ku biiray xisbiga kulmiye annaguna waan ku taageersannahay anagoo ah xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada boorama ana in aanu jamaal taageersannahay ayaan halkan ka cadaynaynaa oon ku biirsannahay xisbiga uu ku biiray ee kulmiye sidaa darteed cadaalad darradii ka soo raacday xisbiga ucudu jamaal annaga madaxweyne musharaxa nagu ahaa maadaama halkaa isaga ayaa annaga musharaxnimadii xisbi markaanu golaha deegaanka musharaxanu ahayn aanu isla soo halgannay halgankii dheeraa inuu soo galnay faysal cali waraado uu nagaga baxay taasi darteed jamaal tegitaanka uu ka tegay xisbiga ucud waanu ku taageersannahay markaa waxaan leeyahay madaxweyne muuse biixine waanu hambalyeynaynaa isku galbeed baan nahay taageerayaasha xisbiga jamaal cali xuseen waxaa nagu baaqayaa in ay ku taageeraan cadaalad darradii ka soo raacday xisbiga ucud jamaal oy ku taageeraan kusoo biirista kulmiye ayaan aad ugu baaqaya taageerayaashayadii anigay taageersanaa xildhibaan yuusuf ducaale cabdillaahi iyo taageerayaashii jamaal cali xuseen ee gobolka awdal iyo degmada boorame waxaan leenahay war halkuu jamaal maray baynu maraynaa oo waxaynu tegaynaa halkuu istaagoba ayaan leeha taasi ayaan anigu ku baaqayaa inay aad iyo aad u soo baxaan oo jamaal cali xuseen la taageero taageerada ugu weyn ee uu lahaa degmada boorama jamaal cali xuseen waad muujisan tahay taasaana number one ka noqonaysa waan la wala arki doonaa si kastaba haatee waxaa si weyn loo dareemayaa in xisbiga talada haya ee kulmiye taageero mug iyo miisaan le ay ku soo biirayaan xisbiga talada haya ee kulmiye amran caafi boorama